munaasabad ballaaran oo lagu taageeray madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo shacab ah ayna soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo ay ka soo qayb galeen madax ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee reer Kenya odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed siyaasiyiinka yimid Soomaaliya iyo kuwa kale oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa dadweynuhu ay muujinayeen inay la dhacsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo qabayidii diil xoogan oo ah in madaxweynaha cusub uu wax ka bedeli karo xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo madaxda bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa hadlay waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne dadka Soomaaliyeed sidoon khibrada leedahay waxaa la yiri geelu waa galgashaa ragna waa iska diyaahi shantii sano wixii laga dareemayay waxaa rabnaa shantii cusub inaad bedesho. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliga ahaynba inay nala soo dhaweeyaan walaalkayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ha fiirba halkan jooga. Soomaaliya kaliya uma baahna khilaaf. Soomaaliya kaliya uma baahna kala tag. Soomaaliya kaliya uma baahna inay haddaa la kureya kala maqnaato. Waxaa rabnaa xuduudaha la isku furo. Waxaa rabnaa ganacsiga la isku furo. Soomaaliya safiirkeedana waa joogaa oo asagu in badan ka shaqeynaya sida xariifka Soomaaliya iyo Kenya u hagaagi lahaa wax badanna ka qabtay. Inta annagana war maqlaysa, inta annaga aan matelno, intaan codkooda ku hadlayo, sida ugu dhow inaan kuugu shaquuro, ku kaalmayno oo aan kuula jirno, hadda ka horna waa kuula jirnay oo waad ogtahay. Walaalkeen Xasan Sheekh, ninkaasoo haddeen aniga markaan iska bilaabay iyo Soomaali weyn markaan ka bilaabay, lagu ducaysanayay Ilaahay yaaw soo saar maxaa la dhihi jiray. Ugu dambeyntii intii ay munaasabaddu socotay waxaa hadlay xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka Kenya oo uu hoggaaminayo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, safiirka Soomaaliya ee Kenya mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo mas-uuliyiin kale. waxaan rabaa inaan ii sheego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta marka uu horey waa u hambalyay markii labaad taariikh 15 markii la doortay ani maalinta xamed waan jabay tendada afisiyoonina waa jabay markii la doortay wuxuu naqay madaxweyne hadduu Xasan Sheekh guulaysto waxaa guulaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Xasan Sheekh fashilmana waxaa fashilmahaya ummadda Soomaaliyeed. Marka door miyaan ku yeelan karnaa in aan qarankeenna fashilno? Miyaan door ku yeelan karnaa? Qof kasta oo marka muddadan 4 sano ah mandate-ka ummadda Soomaaliyeed ay siisay keena mucaaradnimo iyo dagaal iyo xumaan. Ma fashilaya Xasan Sheekh? Wuxuu fashilahayaa qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo awoodda Soomaaliyeed buu fashilahayaa. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.